دوني ورنيد قار كمي داقن عشتادا سومالي لان ايا ديكتي سيدا ورباهين تاو حقيقيي قدومي ها روك تاقن عشتادا سومالي لان دوني دان وعلاب تسارنيد لغسو ايبي اي دوباي اي ودان كيسو تاق امارات كعراب تا ايا قدومي ها روك تاقن عشتادا سومالي لان وحاو شاقين دون تا ديكتي اكان تاي خسارة لعاقيد وقاري يشين مليون او دولار وحان وكاور بحيي تيرادا قن عشتادا ورنيد دون تاني iyo badda ay ku degtay waana kan isagu arimahaasi faahfaahin dheer iyo ka bixinaya wa ila asabatkum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un hadii masaibka mid adduunye iyo mid nafbaydu ku yimaado dadka muuminiinta waxa lagu yiri inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilahi حقيسي نوغتمي إلهي حقيسي علي ونغطي بركات دادك مؤمنين تيرنتي وحاها بون إني مرور بكو سمران لبتا سوكر ونعم كنت مادة دون سيدي حوالا فرابدا ولقل لي هاي سومالي لان ولقل صور هاي دبي كل يلعب تسارين لقل سو يبسدين الإماراتك أياد دكتي دون تاسو runtii sidee u dhantahay u rarnayd ganacsatada reer Soomaaliland inkastoo ay isku noqnoqonayaan magacyadu haddana tirada guud koob 80 qof oo ka kooban ama shirkado ama ashqaas ayay u rarnayd qiimeynta xoolihii tirada guud ma hayno laakiin runtii waxay noqonaysaa lacag lagu qiyaasi karo in ka badan 5 milyan waana iman doonta runtii لعقت صح ذا أمرك هاي قرعة ستاد ونو تمادو وإنفو سيسكو دا نو كانان أي تيرا دا صح ذا اللي هيلي دولا لكن ورقة ورنع ذي أنه للكوا ساكم إذا منافس كيبا ميما كهلي وحانو شلئيو يدر هاد بديبو قد عنا إنا أنه منافس كرسمي غا هلو لما انتهيد قرعة ستادا ودا قرنا سانيا سركدها يشخات سوريس وما لان بيور هرنيد إن دون تاسوي دكتي وحالو حكبا حيما جران نبتا ساسوك ورني وأنا تشالنجز كما عقبضها رنتي قرعسة تدر هيرس ومالان هوريا لا هدية قور لكل ما والدنيا هاسية مراكبتها ينوي بعدين تود بضانين سور الماها يرير مراكبتها يرير ألعب تأصل كاكل دعان تاينا ميل الله راعو راد دنبو الله قلنا قرأي رنتي مجرتو وخسارة بلادن وكانتين سورة نسلعان تاس ألعب تاس يعني خصور هرني waxyaabo badan bay nagala maqan tahay ictiraafka aynu raadinayno aynu ku hawl jirno wax badanna guulaynu ka gaarnayo runtii toos ah oo la macaamilkii dunida aynu la macaamilaynay waa toos aynu wax kala iibsanaynay baarankeenu taalkay doonan ba ha yeeshaan iyagana waa toos inay baaranka kala dunida intay ku xidhan karaan ku xidhmaan hase yeeshee haddana markay taasoo kale inagu dhacdo wax cawil la qaho laga helaa ma jiro oo aan ahayn inaynu ku xidhanno xagga ilaahay oo aynu haddii rabi xog waayo isku xidhno arrimaha ilaahay ula samirno iimaankeena oo wanaagsan inagu dad muslimiin ah aynu u samirno marka intaasaa soo kordhay waxaana rajaynayaa inaan manifestkii iyo liiskii oo tafatiran u gudbin doono wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigaba baluuxii iyaguna ay ka oranayaan xukuumaddu waxtarna uga geysan karto waayo markaa wax dhacaan weelka yar ee lahaa ayaan baa la isugu yimaada taana halkaana khayr baanu ka rajaynaynaa walaan u gudbin doona maanta wixii ka dambeeya liiska iyo manifestka oo dhan intaasaan idinku yeedhay waxaan mar labaad leeyahay waan u ducaynayaa ganacsatadu wax ka saarnaayeen waan leeyahay waxaan ilaahay uga rajaynaynaa inuu cawil khayr qaba ugu bedelo dhibtii soo gaadhay iyo xoogaa barbaro u jirta ku soo dhow sida la sheegayna dabeylaha ku kacay waanay awood weyday inay socoto meelihii ay markii dabeyluhu dhacaan lagu gaban jirayna dewa yemen oo meelahaas la watan hawaa badan ka socdaan gurma diyaaradaaba helay markii ugu dambeysay laba qof oo shaqaalaha oo hindiya baa la lahaa intii kale waa la badbaadiyey marka waxay noo jirtay 100 iyo xoogaa mayl
qiyaastii markii ay wallaahi waxaa ka mid a baabuur fara badan, waxaa ka mid a qalabka dhismaha, waxaa ka mid a oo sibir iyo xadiid iyo looxiyo, alaabta ugu tayada badan ee dal la keeno, kuwii ugu tayada badnaa baa saarnaa. Hadday tahay alaab dhisme, hadday tahay spare parka baabuurta, hadday tahay waxa u badan alaabta dhismaha iyo spare parka baabuurta oo ganacsatadeena wadagaradan sare ahaayeen ayaa ugu fara badan wax meesha saarnaa. Waa alaab aad u qiimo badan. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.